هويا وتا سفيرة هويا كلا ما لها لها يلو جنة كوكي هويا عاوني سكودة. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channel ka dawani saani wa shuhay. Eik ba. Hassa haateb. Maantua harba ayna mbahur dalhira. Mashana utta gala soba shalo. Adi maa kurta huayra. Adan tuubi hiyan mughalki ustal ka andin hafada sinasiya adan raba ayga la soo khatilato ordin taan bishan waxa raba inaad tusiyo alabtaan ay timiday alabtaan raba inaan furo creatine ku jira saarajinaayo protein waa dalbaday golden standard isaga ima imaan weli waayo waqti dambe dalbaday kana laakiin dalbaday isaga yimiday isagaan furaynaa maalmahan ma isticmaalin creatine marka isaga raba haddiina isticmaalo So guys, sida arkayseen labadan aan ku jirto creatine labadan xabba ku jirto marka hal xabbo kamid ayaan hadda fura ama creatine laana jirto and then waa ka gaarsiin inaan jibiyo baan si kala male at least waxaa loogu talagalay in laga cabo hal qaando so marka gudihiisa soo yaala creatine aad iyo aad muhiim ugu yahay marka jimka qaadisid marka qarash badan ma joogo hal qaado waaye creatine marka isticmaasho waxa very important in aad biyo badan cabtid si uu jirkaaga u gaaro fahantay marka ilowna aad biyo badan cabtin hadii aad rabtid inaad dareentin faa'iidada creatine hadii aad biyo badan cabinaha waxay aabeen way fakirto biyash yaana faa'iidada badan aad dareemaysid marka biyo badan cab creatine all right kan aad meel aska dhiga guys marka xaalini aad ku daalini bananaanka u baxa kulli xoogaa baraf hadda umalayna gaari intaa barafka xaqaa waqtiya marka banaanka aada asxaabta la soo bashala haddii ay isoorgasho haddii ay hanweys mahano isbedelaani jimka tega waysu trinigareyna waa soo noqona waxaa ku fikiraa asxaabtina waqti la soo qaato kadib jimkan soo maro laakiin haddii kale jimkan tega waa soo noqona labada mid ay noqon doontaa marka sidaa socosho wanaagsan guys waxba isbedelay sidaa arkaysaan waa sicir xiran maaragtaan kan hore soo qaatay gaariga sidoo gaya hadda aragtiin waayaabiisa bismillaahi raxmaan barafka daay laba sano hadii ka dibna daay wax laga soo bax soo bax soo bax hal meel uu ka neefsanayo malaha waxaa baraf daay intuu leegyahay fiiriya guys barafan caadi ahayna daay kii gaarigiina waa kana shacab shaqa sugiis waxaan dhan inuu xaaqo gaariga iska xaaqo wallahi shaqa ii taalo wallahi kowdha guys wallahi shaqa ii taalo guys guys shaqa ii taalo wallahi weli wuu da'ooyaa barafka bismillah hadda haddaan xaaqa birina wuxuu noqonaa saaluu noqonaa laakiin ani maxaan sameeyaa nin walba waddankaa wax kuu dhaama malaana la dhaa rivented laakiin waddankii waa ka dhibina haddana ma qayli karna ku qabat iyo qadar alla waa la qaataa la yidhi iskali nin rag wariyaasadkay anyway guys waa arkaysaan qurbaha rafaadkaana ka jiro marka baka guuraa meeshaan ma joogaay dhanka kale usoo guuraa waddanka dhan kale barfa kadii ka waranaya hadaan u qasan kowdha wariyaa idinku daalinay ninkaas u shaqaysanaa fiirsadaad fiirsadaa leh fiirsadaa guys warna gali noqonahay gaarigaanaad ka dhiga waa habayna kadib waa shakisanayna
ما أعرف أنا باقدة وأركها هذا كايس ما أعرف أنا باقدة وأركها لكن أنا دوق مويا بي انت أنا عقما أنا نيجي دوق مويا سان حال ماء والله سان حال ماء باقدة قعنا ويديكو الشاكينا قعنا ويكو حاقنا يا رفعت كم لو جرا والله مسعاني زان هي قاري حقا نص كنص وحاخ لكن ما قاري حقا من سنه اسحاق ما دحينا كل مرصد ملوم لا هورت يا برفقي ادونك ادو قاري هذا سي حقا انا وبحسم لكن اكو اصبر هنا حقا guys dadka u maleya inta Europe nolol fiican taalo rafaadkan ayaa la wala ma fahantay waa xaq iyo buuxsama waa xaq laakiin ya xaq gaariga wayday ya ina hada xaq tabarte adi ma aawino hooyo ta safira hooyo kala ma la helay ilaa jinnada ku geeyay hooyo caawinaysa kooda ya tabarte iska xaro kan aan ku filin iska xaro barafka kan aan ku filin iska xaro adi hawa soo qaadanay hawa raa hadda hawo ma soo qaadanay guys 30 daqiiqo badan aan taaganahay meeshan guys wallahi 30 daqiiqo badan aan xaq u yahay ku dhax guys sida arkaysan wax euro ka jir maaha wax fudud xaqiiqatan weekly euro badan isku ma qaadi karo laakiin qasatan wadanka aan joogo qoyigiisa gobolada qaar kooda bay magac yihiin marka way hawaas inaan wax saaxiibada u tago laakiin waxaan sameynay jimka aad baa u lugeyna xayla gaari ma la qaadi karadii soo inaan iska lugeyna qoniisa oo jimkiiska aado way halis badan tahay xilliyadan oo kale in gaari la wado
waqtigan iyo waqtiga ay tahay 0 degree grader markay tahay yaacna way adag tahay in gaariyaasha wado way fududahay ina shil gashid ana wadada ka baxdid marka haddoo kale wadada ima kale taqaanid iyo banaankii marka waa iska wadaysaa meel baa iska wadaysaa marka kale tan dhulku waa dhul lagu daadiyo oo liya camal sibix uu leeyahay marka uu qolof kanaya dhalinyarta marka waxaan leeyahay islaaliya fiiriya la socda jawiga sida uu yahay ma fiican yahay maxuu yahay haddii kale adan waxba ogeyn xaafadaas ugu soo toostay ah taasoo kale ugu dhici karto waana halis deeyaan nafsadaada halis ku noqonaysaa marka waqtiyada qaar waxaa fiican inaa isqiimeysiin andan bixi karaa mas ma bixi karo markaana la socotiin waa mahadsantihiin tan iyo muuqaalka xigantaa kulmi doona waxaad ilaa sidaas iyo nabadiin.